kusoo dhawaada waayo caalamka qodobada wararkeenu ugu weynaa waxa ay kala yihiin malaayiin qof ayaa ku soo biiray barnaamijka caalamiga ah ee isbeddel doonka cimilada adduunka caruur ayaanu iminka ku soo biirtay baaqan warbixin ayaanu idinkaga haynaa barnaamijyadan warar kale caawana waxa ka mid ah waxaanu sidoo kale idin haynaa haween qalliin sameynaya si ay nolol u badbaadiyaan iyagoo aanan qaadan tababar caafimaad iyo haweeney dhaawac ba'an uu ka soo gaaray diyaarad ay saalayd oo shil gashay waa gacmagashi caaqil ah oo ku habboon inaad farahaaga geliso qodobka iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka kalig ee toddobaadkan idinkugu haynaa kala soo BBC News Somali Television-ka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawa iyo caalamka jimcaha wanaagsan daawadayaal aniga maxamed cabdixariir idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay malaayiin arday iyo shaqaale isugu jirta oo ku kala nool daafaha dunida ayaa si wada jir ah uga qayb qaadanaya barnaamijyo loogu ololeynayo wax ka qabashada isbeddelka cimilada dibadbaxyada ayaa ka dhacaya ilaa 150 wadan waa dibadbaxyadii ugu ballaaraa ee looga cabanayo arrimaha cimilada waxa ayna ku soo beegmayaan shirka qaramada midoobay ee cimilada oo lagu qabanayo magaalada New York maalinta Isniinta dibadbaxyada ayaa waxaa dhiirigeliyay gabar yar oo u ololeysa cimilada oo magaceeda la yiraahdo Greta Thunberg sanadkii tagay waxa ay ka tagtay iskuulkeeda iyadoo bilaabay olole ay uga soo horjeedo kulaylka adduunka dibadbaxyadan iyaga ah ayaa ka bilaabay badda Pacifica waxayna ku faafeen qaarada Australia, Asia iyo Africa dad fara badan ayaa isugu soo baxay magaalooyin ku yaala qaarada Europe oo ay ka mid tahay magaalada London iyo waliba magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka waxa kale oo ay dibadbaxyadu ka dhaceen dalka Thailand, India, Bangladesh oo ay halis badan ay ka jirto dhanka jooga badda oo kor u kacaya Afrika laf ahaanteeda ayaa ka mid ah qaaradaha ugu nugul isbeddelka cimilada sida ay sheegayso qaramada midoobay dad badan ayaa ka dibadbaxay magaalooyinka Nairobi iyo Abuja cimilada adduunka ayaa ah ama isbeddelaysay muddo dheer balse iminka xawaaraha isbeddelku waxa uu ku socdaa si degdeg ah oo ka badan sidii hore saynisyahanadu waxa ay walwal ka qabaan in bini'aadanku la fahantiisu sabab u yahay isbeddelka cimilada hadaba sanadkii tagay sanadkan kaliya aan iraahday waxa dhacay dhowr isbeddel oo aanan hore loo arag baraf iyo qabow daran kulayl xad dhaaf ah iyo roobab daadad wata iminka qaramada midoobay waxa ay ku baaqaysaa in celcelis ahaan heerkulka dunida lagu celiyo 1.5 darajo oo celsius ah waa kan madaxii hore ee saynisyahanada UK David King oo ka hadlaya waxa laga qaban karo waxaanu arkaynaa in ay cimiladu noqotay xag jir oo kolba dhan ay ka imanayso waxaanu arkaynaa in sanad koodan isbeddel dhacayo oo halkaasina ay dad badan naftooda ku waayaan badi oo kacaysa xaraaradii ama jawigii oo kululaanaya aan kuwaasoo dhammin waxay yihiin qaar saameyn ku yeelanaya beeralayda iyo cid walba waana wax laga cabsado markaad eegto dabcan waxaa loo baahan yahay inaanu dhammaanteen midowno oo aynu ka hortagno dhibaatadan kulligeenba ina soo wajahaysa waa hagaag warbixin naga soo gaartay dalka Ghana ayaa muujinaysa isbeddelka jooga badda uu sameynayo ku sameynayo tuulooyinka ku teedsan xeebaha galbeedka Afrika wargalintani waxa inoo haya Mowlid Haaji Cabdi Fuufeen waa tuulo xeebeed dhacda koonfurta Ghana una dhaxaysa Haro iyo Gacanka Gini waa goob naadir ah waxay ka dhigan tahay inay u nugushahay inay burburiyaan muujidaha xoogga leh ee hirirka sidan ayay ahay tuuladan 2016-kii Fuufeen waxay markii hore u jirtay badda 5 kilometir muddo sanooyin ah ka hor saameynta ba'an ee nabaad guurka badda 3 sano ka hor waxay ahayd tuulo kalluumaysiga aad ugu firfircoon bal hadda eeg ku dhawaad wax walba waa ay tageen mawjadaha hirarka ayaa burburiyay qaybo ka mid ah tuulada iyagoo galay badda dad badan ayay hantidoodii burburtay ama ku dhawaad wixii ay lahaayeen Kalistiin Akole iyo qoyskeeda halkan ayay ku nool yihiin. Halkan ayaynu ku dhalanay. Nolosheenii oo dhan halkan ayaynu ku nooleyn. Hadda baddi ayaa burburinaysa wax kasta. Ma haysana meel aan aadno. Waxaynu ka doonaynaa dawladda inay na caawiyaan. Kor u kaca heerka badda ayaa liqay dhul xeebeedka ku teedsan galbeedka Afrika. Heer la yaab leh
in ka badan 100 qof oo ku dhaqan deegaanka Keta ayay saameysay iyo tuulooyin kale oo hareeraha badda ku yaal. Tuulada Salakoob ayaa sidoo kale saameyntu gaartay. We need help. Waxaan u baahanahay caawimaad. And if it ma haysano meel aan seexano marka ay timaado dib u dajin. Waanu ka walaacsanahay sababtoo ah shaqooyinkeennii ayaanu ka tagnay. Sida ay sheegayaan xeelleerayaasha cimilada, tani waa caqabad weyn oo soo food saaraysa dalalka soo koraya ee ku yaal xeebta Afrikada Galbeed. Waxaa la filayaa in heerka daadadka iyo jooga badduba ay kor u kacaan. Arrintaasi waxa ay ku xiran tahay hadba xogta aad akhriso. Qaar waxa ay leeyihiin 2.4 sentimitir sanadkiiba ayay kor u kacaysa, kuwa ayaa leh ilaa 18 sentimitir sanadkiiba. Waxa iminka la ogyahay ee la xaqiijiyey ayaa intaas ah. Jooga badda ayaa kor u kacaya, taas oo sababaysa in bulshooyinka xeebaha deggan ay weynayaan kheyraad badan, sababtoo ah goobaha xeebaha u dhow waxa ay leeyihiin kheyraad aad u tira badan. Macnaheedu waa inay kheyraadkaasi baaba'ayaan, waxaa lumaya agabka nolosha iyo noloshiiba. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inay dhibaato soo socoto. Mas-uuliyiinta Gaanaha ayaa derbiye difaaca badda ka sameeyey, laakiin taasi lagama hirgelin dhul badan ah oo badda ku teedsan sababta dhaqaale la'aan awgeed. Qorshaha degdega waa in aan ilaalino xeebta si halkaasi loogu noolaado. Waxaa socda dadaal badda lagu xakamaynayo. Taasi waa sababta aynu u wadno wejiga labaad ee mashruuca xakamaynta badda. Qorshe dhexe oo dheer ayaa ah dib u dejin oo halkaasi looga wado. Inkastoo ay jirto caqabada degdeg ah, marka ay timaado wax ka beddelka maskaxdooda ee la xiriirta dib u dejinta iyo helitaanka goob ay ku noolaadaan oo ay uga tagaan guryihii ay ku dhasheen oo ay degaan meel kale, ayna qabtaan shaqo kale. Burburka tuulooyinkani waxay u tahay astaan weyn. Haddii aan la helin wax joojiya mowjadahani, inaanu fogeyn waqtiga magaalooyinka ku hareeraysanaya ay ka masaxmi doonaan qariirada. Wagaag, haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ku soo qaadan doonaa waraysi ku aadan saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay Soomaaliya iyo sida xal loogu heli karo. Wagaag, bal markana haddii aanu eegno qodobada kale ee wararka caawa. Falaagada xoutiinta Yemen ayaa ku eedeysay isbaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga inuu wado guluf halis ah kadib markii ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaalla waqooyiga ee dekedda Xudeyda. Xoutiinta ayaa sheegay in tani ay khatar gelinayso xabad joojinta deegaanka ee qaramada midoobay garwadeenka ka ahayd. Haweeney caan ah oo ololeysa xuquuqda aadanaha Pakistan, Gulalay Ismaaciil, ayaa magangelya siyaasadeed ka raadsanaysa Mareykanka kadib markii ay soo gaareen hanjabaadyo nolosheeda halis gelin kara. Waxaa lagu yaqaanay in ay tahay qof si aanan gabasho lahayn uga hadasho xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in uu sii wadi doono ololihiisa doorashada markii labaad uu ku doonayo in dalkaasi uu ku hoggaamiyo, taas oo dhacaysa bisha soo socota. Inkasta oo ay jirto fadeexad sii kordhaysa oo ku saabsan inuu wejiga madoobaystay 18 sano ka hor, raalligelin labaad ayuu bixiyey 24 saacadood gudahood. Wuxuu sheegay inuu arrintaasi si weyn uga xun yahay. Sida caadiga ah, dalka Ethiopia waxay qaadataa ilaa 10 sano oo tababar ah inuu dhakhtar fuliyo qalliin caafimaad, balse iminka dadka qaar ayaa la siinayaa tababar 3 sano qaadanaya oo ay ku qaban karaan qalliinada degdega. Waa barnaamij cusub oo ay dawladdu yagleeshay si ay u horumariso adeegyada caafimaadka si ay dadku u helaan adeeg caafimaad oo jaban oo ay dhaqaale ahaan awoodi karaan isla markaana nabdoon. Waxaanu la kulanay kalkaaliso badbaadinaysa nolosha hooyo foosha ku dhibaatootay. Digniin, warbixintan waxaa ku jiro sawiro laga yaabay inaad ka naxdo. Hooyadan 3 maalmood ayay fuulinaysay, ilmaheedu meel qaldan ayay ku jiraan, noloshooduna khatar ayay ku jirtaa. Saciida ayaa qalaysa, balse dhakhtarad maaha iyadu. Waan xusuustaa bukaankaygii ugu horreeyey, waan fahamsanaa waxa aan samaynayo, balse inaad midida ku jeexdo qofka maqaarkiisa, taasi waa khibrad ka duwan. Saciida kalkaalisa ayay ahayd. Caadiyan 10 sano ayay qaadataa Itoobiya inuu qofku dhakhtar qalliin noqdo, balse Saciida 3 sano ayay ku baratay. Dalkan dhakhaatiirta qalliinka aad ugu yar, marka dawladdu waxay tababaraysaa shaqaalaha khibradda leh si ay qalliinada degdega ah u sameeyaan. Saciida waxay u soo degdegtay isbitaalka si ay u caawiso Mulinesh oo dhalmo khatara wajahaysa. Taasi waxaa ka sii daran in korontaduna ay go'go'ayso. Waqti yar kadib,
ilmaha hooyada waa laga soo saaray, balse wiilka yar ma neefsanayo. Kalkaalisooyinka ayaana isku dayaya inay caawiyaan. نسيب وناغ هويدن وي بدبادي هدي تدك سيد سعيد وان لا توبرين هويدن يا المهيدا لما هو بهالكي كدن بين لهايين شقالها عافيمات كي دقدق لغو توبري ايا إلا ايا هده هو يوين غاري اللبا تنكن المكو قلي قولة بدن اي سو هويين يادو اي ترد هو يوين كأمول راعان يو اي كالبر يرادين انتو دحيس لبادكوني شنتي إلا اي لبادكوني شني توبنكي شن بليان او قف دونيدن ايان هلي كرين قلين نبضا سيدا اي شيغي سو هي ادعا في مات كاللانسيد اثيوبيا ايان دونيسا ان برنامج كيدن عصوب اي كويا ريسة تراداسي مالين كدب مولينش وي سو كبانيسا ويل كيدن وحي اوبحيسي امانويل لاد ايان وفرح سنهاي محايا لي والول باقي هيي انان امول را عندونا ايان ديارو اها وابا معجسو إنان المهيغا هستهدى مرحبا حدنا قلس عن كرتان بي بي سومالي فيسبوك فلن رادي بي بي سي نيو سومالي الكاسوات كيلي دونتو مقالة فلن قينا رادي يوارك وغوين سوهد شوارك يوغد بي سومالي عالم كان نقلس عن بي بي سومالي تويتري ينسيكرام ولو حنا السعودات غيبت الدم ببرنامج كو داون دونتان وبرنامج كحيسة لها كليك وات غيبت الدم بكو داون دونتان قدر الناس شاهد بدت habeen wanaagsan mar labaad wiil waxa daawanaysan caawiye caalamka waniga waa maxamed abdi xaraari baladin xasuusiyo qodobada caawarkeena ugu waaweyn malaayiin qof ayaa ku soo biirtay banaanbaxa caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka caruur ayaa iminka qayb ka ah baaqan isbeddel doonka haween qalin sameynaya si ay nolol u badbaadiyaan iyaga oo aanan qaadan tababar caafimaad وهاك هاتنا واشيكو كوسابسن هاويني اي سو غارين داوعيو نولوشيدا بدلي تولسي فاجياني وها اي غاشي شيل ديارادايد ايدو 10 جيرا شيلكاسي وها كو دينتي هويديد ابهيد اي ولالكيد وها جايشها اني مر ولبا بوقتو غوبا عصوب لكن مرركا قار وها اي كنخدا سيدا اي داتكو اوغا فالعلينيان نبردا كو دحاي سي كستبا هاته وها اي شيكتي ان اني تاسي كهور استاغين سفرada ay ku doonaysay inay dunida ku marto samir jaamac ayaa ino haysa travel means safar ka macnihiisu waa in aan ka tago goobtayda kalsoonida oo aan ku raaxaysto dhaqanka cadceeda iyo meel walba oo aan aado and everyone should have that right qof kastaahi waxa uu xaq u leeyahay in uu taas dareemo waqtiga ugu walwalka badani waa sida ay dadku ii arkaan taas oo ku saleysan farqiga iga muuqda I was 10 years old when I got my taban sana ayaan jiray markii ay nabaradani ugu dhaceen diyaarad ayaa ila dhacday taas oo aan ku waayay aabahay iyo walaalahay inkastoo waqti ka soo wareegay qaliin ayaan marna galayay marna ka baxayay ugu dambeentiina waxaa la gaaray in ay faashada ka fujiyaan indhahayga
waaba iyadoo qofka muraayadda ka muuqda aanu aniga ahayn. Xaqiiqdii waxaan dareemay in qof uu sawiray wejigaas. Markaas ayaan ogaaday in noloshu beddelantay. Mar aan joognay Milan, dhowr sano ka hor waxaan biidsa ka dalbaday maqaayad. Kabalyerigu waa uu i eegi kari waayey. Waxaana uu dalabkayga qaaday anigoo u sii marsiinaya saaxiibkay. Waa waqti uu jahwareer jiri karo, maxaa yeelay qofna dooni maayo in la inkiro iyadoo aan la eegin waxa ku dhacaya. In lagu inkiro waa wax adag, waana iskaga tagnay. Ma aysan sii joogin maqaayadda maxaa yeelay ma difaaci karo dhaqankaas. Waxaan isku dayay in aan isku kalsoonaado oo aan iska haysto nabarrada. Hadda waxaan xirtaa dharka dabaasha. Tusaale ahaan, kani waa markii aan dhowaan dharka dabaasha ku xirnaa Portugal. Waan isku kalsoonahay, laakiin kalsoonida jirka waa arrin aan aad ugu ololeeyo. Aniguna waan ku faanayaa in aan ku qanacsanahay arrinkan. Waxaan u malaynayaa in safarku uu muujinayo in aadan dalna ugu gaari karin go'aan si degdeg ah. Waa qayb yar, hal qof ma mateli karo dal dhan. Waxaa ii qorshaysan in aan booqdo dalal kale oo badan. In aad leedahay muuqaalo kala duwan kama joojinayso in aad meel aado. Waxa kaliya oo aan doonayaa in aan maskaxda ku dejiyo dhaqanka halka aan booqanayo. Ma joogayo, waxaan la yaabay sida ay ula dhaqmaan qofka ka dhaqan duwan. Ma rabo in aan sidaas iraah. Maskax furan ayaa halkaas ku aadayaa, aniga oo rajaynaya wax aan halkaasi ka helayo. Wahagaag, Maraykanka iyo Midowga Yurub waxa ay cadaadi saarayaan Kosovo iyo Serbia si ay u bilaabaan wadahadalada nabadda kadib markii ay wadaxaajoodyada burbureen sanadkii hore. Dagaal Kosovo waxa uu dhammaaday 20 sano ka hor, balse labada dal waxa ay u muuqataa in ay wadada xalka ka sii fogaanayaan. Mar kale, xiisadda dhulka ayaa kordhaysa. BBC-da ayaa booqatay waqooyiga Kosovo si ay ula kulmaan dhallinyarada labada dhinac ee dagaalka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. magaaladan Mitrovica weli dagaalka Kosovo kama uusan tirtirmin. Serbiyiintu dhinac ayay ku nool yihiin dhanka kale ee webigana Albaniyiinta, waxaana u dhexeeya booliis hubaysan. Arian waxa uu ka soo jeedaa dhinaca Albania. Dagaalka kadib waxba maanu haysan, guryahayga ayay gubeen, shinnidan oo kaliya ayaanu haysanay. Qoyska Arian waxaa guryahooda ka qaxiyey ciidamada Serbiya xilligii uu dagaalku socday. Ganacsigan malabka ayaa u ogolaaday inay dib u bilaabaan noloshooda, balse xusuustii dagaalka kama bixin. Sidee u aragtaa Serbiyiinta ku nool Kosovo? Masaafo ayaad noo dhexaysa. Dagaalka ka hor, Kosovo waxay ka tirsanayd Serbiya. Markii fallaagada Albaniyiintu bilaabeen dagaalka xornimada, ciidamada Serbiya si xun ayay uga jawaabeen, rayid ayay xasuuqeen. NATO markii ay soo faragelisay ayay Serbiyiintu ciidamadooda la baxeen. Kosovo madax bannaani ayay ku dhawaaqday, balse ilaa maanta Serbiya ma aqoonsana jiritaankooda iyo sidoo kale Serbiyiinta laga tirada badan yahay ee halkan ku nool. Saliina waxay ku kortay dhinaca webiga Serbiyiinta. Way adag tahay. Waxaan qabaa in Albaniyiintu jeclayn Serbiyiinta, iyaguna sidoo kale inaan jeclayn ayay aaminsan yihiin. Kosovo dal ahaan ma u aqoonsan tahay? Waa su'aal adag. Serbiya ayaan ka tirsannahay, waa og tahay. Kumanaan ciidamada NATO ayaa weli halkan looga baahan yahay. Wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya sanadkii hore ayay burbureen. Mar kalena waxaa bilowday xiisadda u dhexeysa. Serbiya waxay sii socoshada wadahadalada ku xireen shuruudo gaar ah. Siyaasiyiintu xal way gaari waayeen in dhallinyaradan maalin un helaan sidii ay ku wada noolaan lahaayeen. Labalabayn kadib, Arian iyo Salina waxay ogolaadeen inay ku kulmaan buundada u dhexeysa. Tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Arian uu la hadlo qof Serbiya u dhashay. Waa inaan ka tagnaa wixii la soo maray. Ma aha inaan ilowno, balse waa inaan ka soconno. Maxaadan u iloobin? Salina waxaa ku adag inay fahanto sababta Arian uusan u iloobi karin dagaalka. Ma sahlana, balse isku day. Sidaad waxu leedahay waxa weeye, iska ilow wax walba oo wax walba yaan la soo qaadinba. Annagu waxba kumaanu yeelin, markaa ma ogid waxay dhibtu tahay. Sidaas daraaddeed adigu ma dareemaysid waxaanu dareemayno. Inkastoo jiilkan ay nabad si weyn u doonayaan, haddana way adag tahay in maylaysugu yimaado. Aad ayaa loogu baahan yahay xal haddii la doonayo inuu koro dalka ugu da'da yar Yurub.
وهاجاج بالمركن هدي أنه إجنو وركع عيارها عاوه. حالي واحد عاي عياره فرها لإسكولة تجي أو كم إذاها كوكا يوروبا ليج. عياري هنك تدبي تبنجيركا هلاو ما جعبه ميسن غرينوود. أيا نقدي جول دليه وجد أذيرة مانشستر يونايتد ودليا جول أو قدليا قردا يوروب. أما عيارها ريالكا يوروب. دقيقة دي تدواتن إيسدحاد أيا مانشستر يونايتد الصورة قشي إن يسوت هبتان شبكة كوحدة أستانا. دنك كلنا عياري هنك تدبي تبنجيركا بوكايا ساكا يا دليا جول كيسيو جهري ودليا كوحدة أرسنال إسقو هرمود ونقدي عيار إيسدح أي إبر كوم قنيان كوح ده جرمال كايا انتراخت فرانكفورت تدوات كرنا اسكو آدكا كوبكا هوريالكا انجريسكا هيا نو إذين دول مرينا ساوثهامبتون ايامانتا بونموث لكل ميسا عيار توقو هر ريسي تدوات كاميدا بريمير ليغا دالكا انجريسكا كوحدة هو قانك سيدة ليفربول ايا تشلسي وجيه دونتا كوحدة هيستا هوريالكا يوروب و مانشستر سيتي و دونيسا إنا اسكا إلو ده جبكي تدوات كي هوري اي نورويج كلا كولنتي ايا كوهر إمانيسا كوحي كوهر إمانيسا ودفور هالكا مانشستر يونايتد إلا عيار دونتو وستا أرسنالنا أستون فيلا koobka rugby-ga ee adduunka ayaa ka furmay dalka Japan kooxda martida loo yahay ayaa wajahday ruushka ciyaartii ugu horeysay guul ayay ku bilaabantay iyagoo 13 ku adkaaday uga adkaaday ruushka rugby-ga 13 ayaa la isaga adkaaday Japan waa waddankii ugu horeeyay Aasiya ee tartankan marti geliya New Zealand ayaa 2 jeer oo hore ku guuleysatay koobkan iminkana waxa ay rajo ka qabtaa inay saxiixo laakiin iminka dalka Ireland ayaa loo qiimeeyay in uu yahay kan ugu wanaagsan dunida. Waxaa golofyo ama gacmo gashi ay gacmahaaga u baahan yihiin. Mashiin 4 gacmood leh oo kaalinaya ama caawinaya dhaqaatiirta qalinka iyo aalad cusub oo ay BBC-du soo saartay oo caruurta u digaysa inta ay fariin qoraalka direen ayaanu barnaamijka todobaadka iyo tiknoolajiyada idin kugu haynaa waxaanu soo jeedinayaa qaali baaruud. ciidamada Mareykanka ayaa galoofyo xirfado macmal ah leh ku soo daray qalabkooda tababarka iyo dayactirka. Shaqaalaha waa u kaaliye iyo gacan dheeraada. Waa farsamada shirkadda Bob Sensor. Galoofyadani waxay leeyihiin farsamo iyo awood sare. Qofka isticmaalaya dareenkiisu waxa uu ku fulayaa 6 millisecond. Waa mashiin 4 gacmood ah oo sida dhakhaatiirta wax u qala. Xubnuhu waxay u nuux-nuuxsadaan sida dadka, waxaana lagu daaweyn doonaa bukaanka UK. Mishiinada qalitaanka ee CMR ayaa ka caawin doona dhakhaatiirta qalliinada yaryar. Waxay sidoo kale dhakhaatiirta ka yareynayaan daalka, waxayna siin doonaan dhaqdhaqaaq dheeri ah. aalad cusub oo BBC-du soo saartay ayaa ilaalin doonta fariimaha ay caruurtu isu diraan. Waxay uga digaysaa isticmaalka hadalka xun iyo nacaybka. Waxaa sidoo kale aaladda ku duugan barnaamijyo badan oo ay ku jiraan su'aalo hal-xidhaala ah, filimo iyo maqaallo qoraal ah. Ugu dambayntii, waa robot mulcayeynaya oo cabsi ku gelinaya, laakiin waa haddii aad tahay kaneeco. Waxaa loo eekaysiiyey bahal wax cuna. Waxa uu cabsi gelinayaa oo weliba daalinaya cayayaanka faafa, kuwaasoo dabar gooya duurjoogta dhaladka ah ee keymaha kala duwan ee adduunka. Waxaa la rajaynayaa inuu robotku ka hortagi doono taranka cayayaanka faafa. waa qaybta hore ee barnaamijka waxaanu idin ballanqaadnay inaanu idin hayno wareysi ku saabsan saameynta isbeddelada cimilada ku hayaan Soomaaliya iyo sida xalka loogu heli karo cilad farsamo awgeed wareysigaasi waa inuu suurtagali waayo naga raali noqdo. Ugu dambeyntiina, dameer farowga waxaa lagu gartaa dilimaha gaarka ee quruxda badan. Laakiin midkan yar aad shaashadda ka arkaysaan, wixii hore waa uu isku fuuqsaday, waxaa lagu arkay beerta duurjoogta Kenya, waa mid aanan noociisa hore loo arag. Khubaradu waxa ay sheegeen inuu yahay hidda cusub oo gaar ah.
inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka caawa iyo caalamka waad ku mahadsantihiin daawashadiina inta aanu mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.